asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa warbaahinta City, waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiin doona anigoo Sagaal Siman Xasan Maxamed iyo Zikriyo Cusmaan Cabdi. Qodobada ugu dari karan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, miiska wadahadalkana uu furan yahay. Ciidamada qaybta 27-aad oo beeniyey inay jiraan ciidamo ka soo baxay furumaha dagaalka. Madaxweyne Lefti Gareen oo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo saxiixday mashruuc wax ka taraya ardayda da'dooda dhaaftay waxbarashada. Shacabka magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda Muqdisho. Wax garad ku baaqay in laga shaqeeyo amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyo ururada bulshada rayidka ah oo ku dhawaaqay inay abaabulayaan bannaanbax. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, sida hordhaca warka aad ku maqlayseenba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, miiska wadahadalkana uu furan yahay. Warbixintan waxaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho inoogu soo dirtay Shamis Cabdigeedi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay dagaaladii saacadihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay inay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wax walba wadahadal lagu dhameyn karo loona baahan yahay in laga digtoonaado magaalada Muqdisho in ay dagaalo ka bilowdaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinayay amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakeysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqeyno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Taliska qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo isaga soo baxay furumihii dagaalka. Warbixintaasi Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman ha inoo soo koobto. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jeneraal Maxamuud Xasan Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabtay xerada Lamagalaay ee gobolka Hiiraan, ayaa beeniyey in ciidamo dowladeed ay ka baxeen halkaasi oo ay ka dagaalamayaan magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in qaybta 27-aad dhowr qaybood ay ka kooban tahay, guutada uu taliyaha u yahayna ay beri ka tahay arrintaasi. Waxaana uu dhinaca kale tilmaamay in furimaha dagaalka aysan jirin ciidan ka baxay. Waxaan fariisimo ku leenahay degmooyinka gobolka Hiiraan intooda badan, Maxaas, degmada Maxaas, Buulo Burde oo fariisinta 2-aad ah, iyo intoo fariisinta 1-aad ee taliska qaybta taliska guutada 5-aad ah. Magaalooyinkaas iyo degmooyinkaas aan magacaabina waxaan uga jirnaa difaacyo aaga ka baxsan magaalada. Marka warbaahinta iyo waxyaabaha warsuuq ah aad u badnaa oo lagu cambaareynayo ciidanka qaybta 27-aad oo la leeyahay, dhammaan difaacyadii waa ka soo baxay qaybta 27-aad, waxayna dagaal ka wadaa Muqdisho, waxayna la dagaalamaysaa ciidankii kale qaranka. Marka inaan arintaas iyada ay tahay arin wax kama jiraan ah, qaybta 27-aad aan ka tirsanahay, shaqadii uu taliska qaybta 27-aad noo amray iyo waajibaadkii uu taliyaha qaybta 7-aad na siiyey oo ah
adkaynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta degmooyinka aan gacanta ku hayno ayaan halkeedii ka sii wadnaa. Marka dabcan haddii ay jiraan waxyaaba oo qaybta qayb ka mid ah gadoodi ay wax ka jiraan in aan la dhihin inay macnaha aan magaca qaybto dhan ay saarintaas ayada ay saahan, laakiin haddii dabcan ay waxyaaba gadoodi ay wax jiraan oo dhinacyada qaybta ka mid ah qayb ka mid ah inay ka jiraan, arrimahaas kulliiba talisi qaybtay u taala. Laakiin anaga ta guutada shanaad oon afkeeda ku hadlaayo, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska qaybta, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska xoogga, waxaan diyaar u nahay waajibaadka qarankeenna, waana haysanaa sidii noola idmaday ayaana u shaqaynaynaa. Hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Lefti Garen ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Warbixintan Zikriya Cusmaan Cabdi oo garabkayga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lefti Garen ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa loogu hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka inta uu socday warbixin guud odayaasha laga siiyay xaaladda guud ee dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa deeqo Yacquub oo ah afyeenka odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyay kulanka ay la qaateen madaxweyne Lefti Garen. Waxyaalaha liinku xadilayna ma haytay walqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsati iyo dhacdo ku dhiidi qiyaamahan unageedii la kadeli oo Baydhabo arrintaasi sidii liinsheena lahay dadka dhibaatadaas jeysidii cadaaladda liinsheena lahay iyo ku hadalnay. Runtii madaxweynaha iyo anay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen in arrintaas guddi badan la geliyay, waana liinku shalay akhrina cadaalad helaan lamundaas unug oo sabiiga ahay iniyo cadaalad helaan ayaa la kabalamay. May kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsaday Koonfur Galbeed, haddii hadal lahaytay xagga amniga ama dowlad dhisidda, hadda may ku socdaa Koonfur Galbeed deegaanadooda degmooyinkooda in la dhiso qonsoladii sida hadda wejid oo kale la dhisaayo liinfadhi, horeyna lahaa dhisi diinsoor meel walbana in lagu dhiso liin baahanyi. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxiixday mashruuc wax u daraya ardayda Soomaaliyeed. Warbixintan Cumar Guuxa inoo soo koobo. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay fasaxayso iskuulada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in mashruuc ay wada saxiixeen uu wax badan ka tari doono dadka uu sheegay inay iskuulada ka daaheen, isla markaana ay ka xishoodaan inay la fariistaan ardayda ka yar. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay isaga oo ka hadlayay arrintan in la fasaxayo iskuulada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso si loo dhaqangeliyo mashruucan, oo uu sheegay in wax badan uu ka tari doono dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, isagoona dhinaca kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso tababar siinta macallimiinta ka howlgala dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir. Markaa waxaan ku wargelinaynaa ama aan faraynaa dhammaan iskuuladka gaarka loo leeyahay iyo kuwa publica ah oo dowladda leedahay iyo kuwa communityyaasha ay leeyihiin in la dhaqangeliyo siyaasadan iyo manhajkan laga bilaabo sana dugsiyeedka soo socda. Sana dugsiyeedka soo socda dugsi hoose dhexe manhajkan iyo siyaasadan ayaa la hirgelin doonaa. Dugsi sare oo bubsiisa ama laba form 2 laisku dhigana ama form 3 form 4 laisku dhigana ma jiri doonto. Ardayga waa inuu 4 sano ee dugsiga sare uu qaataa, si toosa u qaataa, laakiin dugsiga hoose waxa weeye manhajkan iyo siyaasadana la isticmaali doonaa. Waxa weye sidaa loo ogaado maadaama markii hadda la sameeyey analysis la sameeyey ardayda badanaa dhacda waa arday sida loo soo buubsiyo oo dugsi hoosane 1 sano lagu soo mariyo, dugsi sarena 2 sano, kadib imtixaan form 4 bay gelayaan, base fiican ma laha, dhib weyn baa lagala kulmay. Marka waxaan aaminsannahay in barnaamijkan uu ardaydaas dhacaysana uu yareyn doono, ardayda dropoutkana uu yareyn doono, oo iskuulaadka maalka maxalla ka saaqiday ama aanan tagin uu yareyn doono, waxbarashadiina uu dib
وقادي دونه كردون دونه أرضي ذا سكولات قاعدين إن شاء الله تعالى وزارة ده بحدي أروتهاي إني أكسس كوسميسو قوبي وحلو برناي معلمين تقطب برتو منجكي وابا ديار با وديار بنخونا يا سنة دوكين سو صعدو مركا نالي قوركي انتا سنكسو كوبيا وكوس وكو علينيا سنة دوكين سو صعدو لباكون يكوي لباتن لبي لباتن وحبرشيدي دك دك هيد وحالي هرقلين دونا منجكا عصب عمر قوح وربعين تستي شوهر هذا دمان سنتا يقول شعب كمقالة عاصمة داهي مقدشو ايا رجوين كموجي حالة دا مقدشو warbixintan markala shamis abdigeedi waxaan idin ka doonaynaa in aad maxaa jiraada dalka qolada arqaladeenayo isha nabada arqaladeenayo waa qaar kamid ah shacabka muqdisho oo dib u bilaabay shaqooyinkoodii caadiga ahaa kadib xiisad saacadii la soo dhaafay magaalada muqdisho qayb kamid ah ka taagneyd barbaryaac iyo qabbac iyo dhibaato iyo imaanayo saa daraadeed dawladdu waxa ay sheegayaan in xaaladu ay hadda tahay mid degan inkastoo ay wali qayb ka mid ah magaalada isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan dawladda Soomaaliya iyo mucaaradka dalka mar walbana la filan karo in ay isfara saaraan ugu farxamahay wax laga naxay ahayd masiibo mutagaana ummada Soomaaliyeed ku dhacday ayay ahayd marka waxaan maaratay oday ahaan aan ugu baaqayaa dadka finnada ka shaqeynaya inay Ilaahay ka baqaan والله أنا نبدأ دلنا وجرتني ونبدأ دلنا وجرت ساعة وبلد كان أنا جا وحي يا رملا دورة مال أكون لك تمليه لكن ما طلعنا وكل شغلة عيالا وكل سنة كير جينك عند جنا هاي دجال عمره وما قال لنا ساعة كنتي أذ بان أقول لي لنا إن شغلة دي حالة إيه شلة تقول نعدي ومد أن أذ أجحنا هاي ما دام أن هنقدر نرد الصومالية وحن رجيني أما أن دنيني إن أن حالي رادا نور ونكسن أن كنا لانه وهيكس دير عيالهن runtii midan shalayto la dhacday waa mid qoos naglisay hase yeeshee anaga hadaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay xogaa adkeysay lanahay waxaan leenahay dawladdeena waa adkeysanina anaga balse waxaan idin ka doonaynaa in aad maxaa jiraada dalka qolada arqaladeenayo isha nabada arqaladeenayo waa in ay gacan bir ay ku qabataa dawladda dawlad dal macnaheedu dawlad waxay dawlad ay ku tahay quwad ayay dawlad ku tahay hadaysan quwad lahayn waxay noqonaysaa yaani isbarbaryaac iyo qabbac iyo dhibaato iyo imaanayo sida shalay iyo sida maanta waa noo kala fiicantay dhagaha shalay aad ay u dhibsadeen waxa dhacay mar rabna in dawladdeena la dumiyo in dadkeenu is dilo mar rabna in dhibaato dhacdo in la qaxiyo dadku waa masaakiin waa la soomay yahay waa maalin raxdu kulushay dadku waxaan ka codsaynaa xabadaha ridaayo inay ilaahay ka baqaan dadkood ilaahay uga baqaan dalkood ilaahay uga baqaan waxyaalaha meelaha laga sheegsheegaa dhagayna dhibaayo waana dhibaayaan ayaguna iska dhaafaan Soomaaliya dib waa ka daashay Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo horumar marka maxaan ku shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay nabada taageeraan maxaan ku iraahdayay waxa loo baahan yahay wixii problem jira in yar wada hadal yaajis lagu dhameeyo arrimaha siyaasadana oo laga heshiiyo Soomaalinimana loo heshiiyo yaani Soomaaliya oo jaa Soomaali ba iska leh afkaar shisheeye iyo dana gaar dad wadana in aan la fulinin Soomaali danaheeda inay ka shaqeysato ayaheedana jas ay ka shaqeysay markii dhalinyarada ay shaqo ay heleen oo alaabuur la helay oo ninkastu uu wax uu sameeyay inay dagaal iyo xabad iyo balaayin ugu bilaabo torto waa laga fiican yahay xalale maanta dawladda sheen marka is dhaanaadane in xabadna uu bilaabato aad ugu xumaa muqdisho ayaa la ciirciiraysa xaalad dagaal iyadoo shacabka ku nool magaalada muqdisho ay aad uga walwal qabaan in mar kale uu dhexmaro dagaal labadaasi dhinac maadaama aysan jirin cid kala qaaday shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho wax garad ku baaqay in laga shaqeeyo xasilinta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka warbixintani mar kale waxa ay noo soo dirtay wariyeena shamis cabdigeedi siyaasiin ee wax garad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xasilooni darada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wax garadkan iyo siyaasiinta ayaa sheegay in xilligan aysan habooneyn in horumarka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho dib loo dhigo waxa ayna hadalkooda intaasi raaciyeen oo ay ka digeen in qalalaase ka dhasha dagaalo marka qaar ka dhaca Muqdisho taasi oo sababi karta in ay dhaliyaan barakac iyo burbur dhaqaale waxaan leenahay warwalaalayaalow waxaana deeqda nabadda waxaa ummadan ballaaran nabadda deeqda
ilaahay quraankiisa markuu ku sheegay nabiga markuu duceysanayay waxa kow oo macnaha uu yiri waxa way waxay ahayd nabad. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa kala dambeyn, waxaan rabnaa nidaam, waxaan rabnaa haddii alukuuro yahay inaan muxuu aha dhaqan wanaagsan iyo soomaali wixii lagu yaqaanay. Dadkan nabad u baahan yahay, nabada loo baahan, nabad wax dhaama ma lahan. Dabcan markii oo dadka hadda wada waa la ogyahay fowdadan iyo maaragtay konflaktigan dadka ka shaqeynaya waa dad siyaasiyiina oo dana gaara leh. Soomaaliyey maanta nama anfacdo 30 sano dhibaato jirtay oon ognahay oo rag qaali ay ku go'een maanta inay wax kale nooga baxaano. Nabadda iyo horumarka nin walba meel walba ay joogaan beesha gaaljecel ummadda Soomaalida islaamka meel walba ay joogaan xaaleynahay nabad laan oo nolol laan. Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho. Aad aad u mahadsan tahay Shamis Cabdi Keeti. Ururada bulshada rayidka ah ayaa ku dhawaaqay inay abaabulayaan banaanbaxyo. Warbixintan Cumar Guux ha inoo sii dheereeyo. Shir magaalada Muqdisho saaxadihii lasoo dhaafay uga soconaya ururada bulshada rayidka ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo xiisadda dagaal ee ka tagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdullaahi Maxamed Shirwa oo ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka isla markaana kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa war saxaafadeedka warbaahinta u akhriyay. Shirku waxa uu dalbanayaa in xabadda la joojiyo, waxa uuna hoosa ka xariiqayaa in nabaddu aysan geli karin gorgortan isla markaasna aan raalli laga noqon karin wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labo, qodobka labaad, shirku wuxuu soo dhaweynayaa soo jeedintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahayd in wada hadal ku yahay xalka ugu habboon ee iminka u furan qaybaha kala duwan ee isku haysta siyaasadda. Saddex, shirku waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah la isugu soo laabto miiska wadahadalka si khilaafka doorashada loogu xalliyo is-afgarad loo dhan yahay. Qodobka afraad, shirku waxa uu dalbanayaa in la joojiyo wax walba oo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada oo ay qayb ka yihiin xirnaanshaha wadooyinka, hadallada xanafta leh, iyo adeegsiga baraha kooxaha baraha bulshada. Shan, shirku wuxuu dalbanayaa in si joogto ah in la joojiyo hub urursiga iyo dhiilada colaadeed, isla markaasna la kala qaado ciidamada isku horfadhiya magaalada Muqdisho laguna celiyo goobihii ay ka soo baxeen. Lix, shirku wuxuu saxaafadda madaxa bannaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadda iyo buunbuuninta wararka beenta ah ee wax u dhimaya nabadgelyada dalka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ahi waxa ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato nabad ku soo dabaalidda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed haddii si loo hoggaansami waayo dalabka bulshada rayidka iyo talooyinka nabadeed ee ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa inaannu abaabuli doono bannaanbaxyo ballaaran oo loogu hiilinayo nabadda iyo weliba in aanu joojin doono dhammaan adeegyada aan u hayno bulshada rayidka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka tagnaa xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daacadu ah mucaaradka dalka oo xilliganba ku sugan qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Guux, warbaahinta City Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux. Xuraansiga wararka Soomaalida aad kala socoteen warbaahinta City waa naga intaa. Barnaamijka intuu habada gabaxay waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salaasuun Xasan Maxamed iyo Zakariya Cusmaan Cabdi. Barnaamijka waxaa soo saaray Cumar Guux. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Yuusuf Abubakar Ibrahim. Sidoo kale dhanka ka farsamada waxaa ka qaabeynayay Cumar Guux. Intaynu kaga kulmayno barnaamijka idiin si xigana. Bismillaahi rahmaani raxiim.